الذين اتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته اولئك يؤمنون به ومن يكفر به فاولئك هم الخاسرون يا بني اسرائيل اذكروا نعمتي التي انعمت عليكم واني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على اشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد. وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وبعد يقول سبحانه أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون عشر ما مانتا وقب الله بقل إيو سورة البقرة إن وحوكاها إن لحظة أن أغجرني أرميه كسابسنا إثباتك أم السوقيدة إن توحيدك iyo kitaabka oo shubhada laga ilaaliyo iyo dadka sida khaladkaa uga hortaga xaqa oo aladiina yujaadiluuna fii aayaati illahi bikayri sultaan oo la cadeeyo lana cadeeyo xaqu sida uu yahay meeshan wuxuu rabi leeyahay aladiina aataynaahum kuwa aanu siinay alkitaaba kitaabkii yatluunahu way raacayaan xaqa <tilaewa> tilaawatihi raacitaankiisa sida ugu xaqsan ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi way rumaysan yihiin kitaabka waman yakfur bihi qofka ku kufriya kitaabkii fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa alkhaasiruuna kuwa khasaare ah n aayadan waa aayad si kooban macno weyn u xambaarsan mufradaadkeeda inta aynaan gaadhin macnaheeda guud rabbi wuxuu leeyahay kuwa kitaabkii kuwa aanu kitaabkakitaabka siinay way raacaan yatluna ama way aqriyaan kalimada tilaawada al macniyaheeda labadeedna macno uun sheegi doono akhrintiisa xaqa ah ama raacitaankiisa xaqa ah kuwa sidaas ah ee qur-aanka lafdigiisana aqriya macnihiisana raaca yaa rumaysan ama kitaabkii hore kuwii lafdigiisana aqrin jiray macnihiisana raaci jiray yaa rumaysan qofka ku kufriya kitaabkaasina wuu khasaaray aakhiradiisa iyo adduunkiisaba sababu nasuulka aayadan waxaa la sheegaa laba arrimood oo isku macan oun xambaarsan kitaabkaas ku qoran lafdiga aladiina aataynaahum lkitaab kuwa aanu kitaabka siinay kitaabkaasaa laba ka suurto gashaa in laga wada kitaabka qur-aanka oo dabcan dadka la siiyay waa dadka muslimiinta ah iyo in laga wada kitaabka kutubadii hore dadkii lasiiyay ahlu kitaabka la dhihi jiray towraad iyo injiil dadkii la siiyay ahlu kitaab baa la yidhaah haddii macnaha hore oo qur-aanka haddii laga wadaa wuu kooban yahay macnihiisi oo en muslimiintii oo lala hadlaya wey laakiin haddii laga wado ahlu kitaabka oo kitaabkaa la sheeg sheegayaa uu yahay kitubadii ka horeeyey qur-aanka yaa waxaa lala xidhiidiyaa dadkii ahlu kitaabka ka rumeeyey qiso dhacday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam qoliyo ahlu safiina la dhihi jiray oo jacfar ibna abi taalibin radia allahu canhu markii uu hijrada kasoo laabtay xabasha ee uu madiina iman hayay dad la socdo ahlu kitaab ahaabaa jiray dadkaas oo ilaa afartameeye ahaayo soddonna ay ka soo raaceen ardulxabash ethoobiya meeshan haddaley ama geeska africa tobanna ay ka soo raaceen sham laakiin islaamay oo muslimiin noqday kuwaas iyo kuwii iyaguna madiina deganaayo cabdullaahi binu salaam iyo asxaabtiisii oo iyaguna kitaabkii towraadahaa dhab u haystay oo islaamay in kitaabka la sheegayaana uu yahay kitaabkii hore dadka la sheegayaana mu'minu ahli kitaab ay yihiin qolyaha mufasiriinta qaar baa qaba qaara kale waxay leeyihiin may e kitaabka la sheegayaa waa qur-aanka qolyaha la siiyeyna waa mu'miniintii sidaa darteed waxa la leeyahay qofkii sidaa u rumeeyaana waa rumeeyay kii kalena wuu khasaaray waa kitaabkan qur-aanka ah waxa laga hadlayo laba jeeroba labadaa macno oo laysu keenaa ugu wanaagsan oo waa maxay kitaabkii hore kii rumeeyey kanna rumeeyey unbaa kitaabkan rumeysan hadduu qofku kitaabkan keliya rumeeyo oo kii hore uusan rumaynin mu'min ma aha hadduu kii hore uu rumeeyo usan kana rumayninna mu'min maaha kitubadii alla soo dejiyay qur-aan iyo kii ka horeeyaba cidda inta ay qaadato raacdo lafdi iyo macno unbaa rumaysan kuwaa unbaana nabadgelaya kuwa diida nabad ama kan dambe ama kii horena wuu khasaarayaa لبدي معنا ساسا لسوق كان يا مفردات كايدا كلمة يتلونه يتلونه فعل كان تلا يا النقضة معنا النقطة لبض معنا أو النقطة لبض آية ويكوس حنتهاي قرآن كوحاجرة الألفاظ سوى معجز وحو الهي دورنا يا ألفاظ معاني ووين استكمر جدا والله أنت معناها استعمال صورة قال إن لو لجيده مثلا ميشن أو كلي. كلمة كلمة تلا بمعنى تبع أبو أو والقمر إذا تلاها والراعي شيء شيء مركو الراعي التالي شيء شيء الراعي كذا كذا تابع وهكذا نقرأ تلا أو بمعنى القراءة أقرنها سيدا درت قفك كل القران قرآن أيه مرك اللي لها يتلو يا مركل اللي لها يقرأ ويكلم عن وينه يقرأ مركل اللي ليه اللفظ ياوي يتلو مركل اللي لكن وكم عن الدوين يه اللفظ يا معني هنا وراء ياوي قل يها المرك وحال ليه الذين يتلونه حق تلاوته الذين كوا يتلونه كتاب كيراعية أما أقرنية لا باديب بان هو يهي. حق تلاوته راعتان كيس حق أها اما حق تلاوته اقرنتيس حق اقرنيه وكلك لفظيسا لا اقريه حق هذا الا اقريه كما انزله الله سبحانه وتعالى كلك حق تلاوته حق اتباعه للي هينا وان معنه سي خضوعه امر كيس لقاته nahyigiisii laga hadho xalaashiisii la xalaashado xaraamtiisii la xaraamsado si la laga dambeeyooo manhaj lil xayaa laga dhigto kolkii sidaa uu qofku u qaato kuwaas baa rumaysan kuwaas baa rumaysan oo tilaawadiisu labada dhinac ay xambaarsan tahay laakiin haddaad lafdigiina aad si fiican u aqrido macnihiina aad dhabarka u dudo maya ma aadan raci qaxaqa tilaawati markaa ma aadan raacin sida oo kale ahlu kitaabkii markii ay lafdigiisii aqriyeen macnihiisiina taxriifiyeen ama lafdigiisii ay aqriyeen macnihiislafdigiisiina ay taxriifiyeen macnihiisiina taxriifiyeen maama ayn rumaysnayn marka isagaa waxaa laga digayaa marka qur-aanka lafdigiisa in la khaldo iyo in macnihiisa la khaldo midnaba haddii midkood uun khaladkii u galana إيه إن معنيه وطلق القرآن كتاب كي كسو إلى هاي يا نقصامية يا, يا نقصامية إرابة الذين آتيناهم الكتاب يتلونه خبر كما كان يكرتا كو كتاب كتاب كي بي حق تلاوته رأي إن أما يتلونه ويراعي حق تلاوته رعيتان كيس حقيسة ulaa'ika kuwaas yu'minuuna bihi way rumaynayaan oo marka xaqa tilaawatihi khabar baan ka dhignay ulaaika yuminuuna jumlo khabariya waxaa keeletoon ka dhigi karnaa xaqa tilaawatihi baan xaalaynayna alladiina kuwa yatluunahu aladiina aataynahum alkitaaba kuwaan kitaabka siinay yatluunahu xaalo ay raacayaan ama aqrinayaan xaqa tilaawatihi aqrintiisa ama raacitaankiisa xaqiisa ula'ika kuwaasaa yu'minuuna bihi rumaysan waman yakfur bihi qofkii ku kufriyana oo qur-aankii ku kufriya ama kitaab alla soo dejiya ku kufriya ama tawradma injiilha ama heyrkii ha ahaadee fa ulaa'ika kuwaasi humul khaasiruuna waa kuwa khasaaray oo ku khasaaray raxmaddii ay alle ka heli lahaayeen iyo rudihiisii inta ay waayeen ku khasaaray nacam يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين يا بني إسرائيل يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي نعمتي إلى حسوستا التي نعمتي أنعمت عليكم آن إذين نعمي وأني واذكروا حسوستا أني أني فضلتكم إن وإن بني سيي. calaal caalamiina caalamkii markaa aad idinku usha uhayseen dacwada oo markii hadba waxaa ka fadlilan dadka intiisa kale cidda khaliifatullaahi fil ardi ahoo kitaabka iyo diinka ilaahay uu ka diindhigo xambaarsan marka caalamii zamaanihin baa laga wadaa xasuusta goortii aan kitaabkii idin siina idiin nicmaynay oo aan dadka intiisa kale idinka fadli badnaysiinay maxaa yeelay waxaa la ydiin dhiibay ushii diinka yaad hayseen oo qudbigii diineed baad ahaydeen kosaasaad ku fadilaydeen wataquu ka cabsada yowman maa fii yawmin maalin wax dhici doona ka cabsada kaasoo laa tajzii aysan ka gudaynin ama kaga filayn nafsun nafuna can nafsin naf kale shay-an waxba walaa yuqbalu minhaa nafna aan laga aqbalaynin cadlun furasho walaa tanfacuhaa aysan anfacaynin shafaacatun shafaacana aysan anfacaynin iyo ergo walaa hum yunsaruuna kuwa noocaas uhuna aysan ahayn kuwa loo gargaarayo oo cadaabka ilaahay laga celinayo oo loo diidayo aayadahan labada aayadood laba aayadoodoo lamacnalabaan kusoo marnay markii qasasu bani israaiil noo bilaabanayeen iyagii baa haddana lagu khatimay oo labadan aayadood baa u dambaysa qasaskii reer bani isra'iil maqradii labaad ee suuradda kasoo bilowday marka macnihii lagu bilowday oo xasuusintii nicamkii ah yaa haddana lagu dhameeyey kadib baa waxaa lagu xiji siiyey nabiyullahi ibraahim qisadiisii waa qisadii saddexaad nabiyullaahi muuseaan soo qaadanay qasasu bani israa'iil baan soo qaadanay iyo muuse iyo ambiyadii ka dambeeyay reer bani israiil oo isla socda kadibna nabiyullaahi ibraahim nabiyullahi ibrahim qisadiisii oo kooban yaa hadda aan meesha ka bilaabanaynaa waxaan marka soo marnay isaga oo ay ku murmayaan dadkii diimaha u nasab sheeganayay qof waliba ka kale isagu inuu ka xaqbadan yahay oo isagu toosan yahay waqaalat alyahuudu laysat annasara calaa shayin waqaalat annasara laysat ilyahuudu calaa shay walan tarda canka alyahuudu wala anasara xataa tatabica millatahum qolo waliba ay leedahay annaga quman laakiin waxaa ka dhaxeeya qolo waliba waxay leedahay diinka ibraahim baan haysanaa inaan qumba nahay waxaa lagu garan diinka ibraahim baan haysanaa milata ibraahim baan haysanaaba qolo waliba leedahay ilaahay subxaanahu watacaala bixikmatih fi lqur-aan yaan wuxuu soo cardinhayaa man ibraahim waay ibraahim ibraahim sifooyinkiisi iyo wuxuu ahaabaa laynoo soo bandhigaya markaasaa kolkaa waxaa ka muuqanhaysa qof walba wakaa ibraahimeh ma raacsan tahay wakaa diinkiisii ee ma haysataa wakaa tawxiidkiisi ee ma haysataa qof waliba marka kolka ibraahim la bandhigo yaa laleeyahay haye ibraahim iska fiira sifaadkiisi marka ibraahim iska fiira sifaadkiisi ibraahim baa mrkaa lanoog nabiyullahi ibraahim yaa hadda si kooban qisadiisii laynoogu bilaabayaa iyo imtixaankii uu la kulmay iyo dacwada sidii uu u gutay iyo amaashii loo diray sidii uu u dhammaystiray wadkuruu xusuusa ama wadkur xus id goortii ibtalaa ibraahima إبراهيم أو امتحامي ربه ربي بكلمات كلموين أو كو امتحامي إله با إبراهيم أو كلموين كو ابتلى إبراهيم بكلمات فأتمهن مركا إبراهيم أو تام يالي أو دميستري كلمات كي يو قال إني جاعلك للناس مركا إلى هيري وحان lilnaasi imaman imaam baan kaaga dhgayaa dadka innii jaaciluka lilnaasi imaaman qaala ibraahim wuxuu yidhi wa min duriyatii wajcal min duriyatii duriyadaydana ka dhig badhkood a'immatan imaamyo qaala wuxuu yidhi rabi laa yanaalu cahdii c ballankayga aan imaamada ku ballamay aan ku ballamiyayo ma gaadho aan ku balanqaaday oan kugu ballanqaaday ma uu gaadhaya oo ma helayaan alaalimiina daalimiintu ma helayaan ibraahim yaa rabbi wuxuu leeyahay xus goortii ibraahim uu ilaahay imtixaanay oo uu ku imtixaanay kelimooyin imtixaankii markii la imtixaanayna uu dhammaystiray imtixaankii oo boqolkiiba boqol uu buuxiyey wix lagu imtixaano u keenay kolkuu imtixaankii keenayna lagu abaalmariyay in la yidhi dadkan kaaga dhigayaa imaam madax baan kaaga dhigayaa markaasuu wuxuu markiiba u ergooday ilmahaysa iyo duriyadiisa markaasuu ibraahim wuxuu yidhi rabbi ow ilmahaygana qaarkood imaamiyo ka dhig oo a'ima fidiin aniguna haygu koobinaa duriyadaydana raaci taa ilaahay wuu ka aqbalay wa min duriyati buu isagua markii horeba yidhi minuriyat min bacdi duriyati ijcal aimma imaamo diineed oo rusaaladii baa laga wadaae ilaahay ow ka dhig carruurteyda qaarkeed wuxuu rabbi yidhi haa qaarkeed waa laga dhigayaa laakiin carruurtaada kuwooda daalimiinta ahaan xaqa iyagu qaadanin ballanka aan kugula ballamay in imaamyo laga dhigayo iyaga ma gaadhaya ballankaas marka meesha maxaa kaaga soo baxay laba qolo oo duriyatu ibraahiima qaar mu'miniina oo nubuwadii la dhex dhigay qaaraan mu'miniin ahayn oo nubuwadii iyo nabinimadii iyo risaaladii لو ديدي يا إمام من الديني لو دي, دي نبي الله إبراهيم وحليه هاي صفات أقارة وحليلها خليل الله واتخذ الله إبراهيم خليلا خليل الرحمن بالليلة وصاحب الله سبحانه وتعالى كان صاحب إن, إن إبراهيم كان أمة وحلق عبر مربو كلي أدنون كمسلم كاه كلي جيبو مربو واحد كاه مركز سالي أمة بوها هاد بدينك انت هاي ستهابا يراتي يا امضا وحا مركا او سميي انتي اونولا تضحيات تضحياد اي ان طبيعي اهين او نبي الله ابراهيم قورت الله شيقة توحيد الله شيقة نبي الله ابراهيم قورت الله شيقة وحال الله في دائن نمية تضحيي اي نفتي هرنمو يا الله شيقة وحو ورمز ايمانيد او ادي ادي او آية اويا آية ويا marka qur-aanka a inagu soo noq noqon doonaa nabiyullaahi ibraahim qisooyinkiisa waxaa markaan ara istaagaynaa waxaa layidhi ibraahim waa la imtixaanay kelimadan imtixaanuhu waxaa asalkeedu uu yahay waa ikhtibaar qofka oo wax lagu fiirinhayo bal inuu sameeyo imtixaan waa naqaanaa qofka oo wax lagu firiay ibtalaytu fulan yimtixaantu fulan ibtalaytu marka qofkio lagu imtixaanay sheegii bal inuu sameeyo محوية هي الكلمات كان له امتحان نبي الله ابراهيم كلمات كان له امتحان محييهن المفسرة هيين القول بكلية. قل يوحى إِلَيِّهِنْ واوامر يا نواهي تكاليف هذا كان صح إلهي سبحانه وتعالى وكلفي نبي الله ابراهيم حبك كلّفي واحد دينك كمّده يوكو كلفي و خلوه كلفي قران كنا نو ما sunnada nabiguna ma ayna inoo sheegin laakiin waa la kalifay waxaa la siiyey shaqaa loo dhiibay waxaa samee waxaa ka tag waxaa yeel a taklifaa la saaray taklifadii la saaraybuu sidii looga rabay buu oo la yimid kaasi waa qowl macnaha sharci baa la siiy loo dajiyay sharcigii baa layidhi dabaq sidii ilaahay uu ugu talagalay buu markaa yuu oola yimid oo أو وضع بقي سيدو إلى هاي وطلع جلابي مركا أول يجيب هدي اللي يراه مركا وحلو كلمات كاسي وعشرة كلمات كاسي وعشرة هدي اللي يراه قل يا مركا إن وعشرة هدي يا وحي لهن السجل الله شرق الرجاي آية القرآن ككمدة يا تلمامية سورة التوبة التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين طبعا صفه مشعه كتال سوره المؤمنون قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون الا هم الوارثون يغنا يعني طبعا صفه كتال ولا باتن ان يعني سوره المعارج قل الانسان اهله إذا مسه الشر جزوع واذا مسه الخير الا المصلين الذين على صلاتهم دائمون الا لقال اولئك في جنات مكرمون يغنا يعني طبعا صفه كتال وامس waa soddon suurat alaxsaab ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'minina tobanba ku taal afartan kaa sifo oo marka qaarkood intay qaarkood isku nq noqdaan soddon isku noqdaan kolkii la fasliya afartan ah waxaway dhaheen takaaliifta arrimaha meesha ku qoran yaa lagu imtixaanay waa arrimo muhiima o diinki oo lasoo ururiye haddaad afartaas meelood oo suuradahaas aad aada u fiiriso qolio waxay leeyihiin maya wuxuu lagu imtixaanay wuxuu ahaa wax ku saabsan n wax kusaabsan arrima kusaabsan waxa la yidhahda khisaal alfitra khisaal alfitra oo khisaal alfitra waxyaabaha mathalan ssida luqluqashada iyo sandaarsiga iyo cadayga shaarubta oo la l la gooyo iyo madaxa oo timaha loo kala shanleeyo midig iyo bidix intaasoo madaxa ku taalla shantaas shan jirka ku taallo iyagu nadaafada kkamid aho cidyaha oo layska jaro n timaha kilkisha ku yaalla oo laska laiska gooyo n timaha hoose oo layska jaro n gudniinka istijada shantaas oo iyaduna exagga hoose ah shan iyo shan tobankaasa lagu imtixaanay beliy tobankaas khisaal alfitra layadhaha axaadista aadbay ugusoo aroortay khisaal alfitra layidhaha toban kaas waa nadaafad waa arrimo wanaagsan laakiin arrintan la ysku siiyey jaa-isada ee nubuwadii laysku siiyey way ka weyn tahay ka horaa marka saxaan oo ah in takaaliif sharci a loo bandhigay sharcigiina sidii uu ilaahay ka doonayey ula yimid oo u markaa ku najaxay oo ibrahima aladii wafaa la yidhi marka ibraahimkii oofiyay oo dhammaystiray wixii loo dhiibay dhammaystiray markuu dhammaystiray baa jaa-iso la siiye o waxaa yidhi ninii jaaciluka linnaasi imaama imaambaan dadka kaaga dhigaynaa imaa baa dadka kaaga dhigaynaa imaamadaasi waxaa weeye qudwatan fiddiin waxaad kaa dhigaynaa axad diinka lagaga daydo kolkii arintaas isagii loo ogolaaday ilaa ilaaha ballanka ga baxo isa tiisi waa helay gacantu ku dhigay isagu imaam diineed weye yaa lexjaalaa gashay oo aimmadaas istimraarkeedii imaamada istimraarkeedii yuu erga u galay wa min duriyati wajcal awlaadii a'imatan awlaadeeda qaar keena ilaahu ka dhig imaamyo duriyadeeda qaar keenna ilah imaamyo ka dhig markaasuu rabitiina u ballanqaaday laakin shardi u xidhay wuxuu yidhi waa kaa ogolaaday laakiin duriyadaada kuwa aan mu'miniinta ahayn ma gaadhaya ballanka aan kaa qaaday kuma jira ogow meeshaa marka waxaa kaaaysa salaaxa iyo wanaaggu inuusan waraato ahayn ee uu yahay shay la samaynayo qofkii markuu iimaankii qaato oo camalkii saalixa la yimaado yuu helayaa ballanqaadkii loo ballanqaaday sulaxada oo duriyadii nabiyle marka wajacala baqiyata fi caqibihi marka cirhibtiisa ayaa nubwadii la dhigay sifada uu gaarkay marka uu leyahy waxaa kamid a bacda wixii isaga ka dambeeyey nabi aan inay ibraahim ahayn ma lama arag wixii nabi ahaa ee ka dambeeyey oo dhan waa duriyatu ibraahim ilaa aakhiru alambiya'i naby llahi maxamed alayi isalaau waslaam wixii isaga ka dambeyay la waa loo ballan qaaday soo ma marka duriyadaada qeybta mu'miniinta ahaa baa la yidhi ballankiiba la si ilana balanka kama baxo wax allah wixii nabi ag isaga u yimid ka dambeeyey waxa uu ay ahayd aimadu waxay noqon jireen ama nabiyada iyo risaaladu duriyatu ibraahim unbay ahaayeen saas darteed bay dadka diinta sheeganayou uleyihiin milata ibraahim baanu yaanu haysanaa yay u leeyihiin wa id ibtalaa wadkuruu xusuusta id goortii ibtalaa ibraahiima ibraahiim uu imtixaamay rabbuhu rabbigii bikalimaatin kalimooyin erayo macnaha waxaa laga wadaa sharci iyo awaamir iyo nawaahi tacaliim diineed baa lagu amray oo laga dalbay fa atamahunna markaasuu taam yeelay oo dhammaystiray oo ebiyey kolkii uu sidii loogu talagalay imtixaankii uu ugu barmoosay boqolkiiba boqolba ugu najaxay yaa qaala allah wuxuu yidhi إني أنجو إبراهيمو جاعلك للناس إماما ذات كان إمام كاقد لغاية ذات كان كاقد لغاية إمام إمام كان وحال ليلة أحدك لغود أو يعني ذات كأي كاقد ضيضان يا إيا الصلاحة أي كاقد ضيضان بوحال <سؤال> إمام أحدك القدوة القدوة الذي يؤتم به في أقواله وأفعاله يا ليلها إمام أحدك لغاقد ضيضه أقواشي سي أفعاشي سبا قلت ملكو لا آمينان d wuxuu yidhaaahoo dhanba waa la rumaynayaa wuxuu sameeya o dhana inuu wanaagsan yahay yaa loo loo qaadanayaa marka imaamadaasina waxa weye alrisaalatu walnubuwa maana imaamad loo oggolaaday waa in risaalada iyo nabinimada isaga aruurtiis uun weligood ay noqdaan diinka usuushiisare isaga uun mar walba lagaga daydo oo u noqdo axadka tusaalaha u ah tusaalaha u ah diinka iyo wanaagga qal w min duriyt qaal laa ynaalu ahdi qaala laa yanaalu ma gaadhay cahdii ballankayga aan ku ballan qaaday in ay imaamadu ahaato duriyadaada aalimiina kuwa aalimiinta a waid jacalna albayta mathaabatan liلnaasi waamna wاtakiduu min maqami ibraahima musla wdkur xus iid goortii jacalnaa aan ka dhignay albayta gurigii mahaabatan meel loo soo noqdo linnaasi dadka wa amnan makaana amnin meel nabadgelyo ah oo dadku inay ku nabadgalaan aan u xukumnayna aan ka dhignay wa itakiduu wa qulnaa aan nidhi ittakhiduu yeesha min maqaami ibraahiima ibraahim meeshii uu ku taagnaa markuu dhisayey musallan meel lagu tukada ka dhigta wa cahidnaa waxanaan kula ballannay oonu amarna u dardaaranay ilaa ibraahima ibraahim iyo wa ismaaciila nabi ismaaciilba an dahiraa dahira beytii gurigayga lildaa'ifiina kuwa dawaafaya waalcaakifiina kuwa ictikaafaya warukaci isujuudi iyo kuwa rukuucsan ee sujuudsan xusta goortii nailaah wuxuu leeyahay goortii aan ka dhignay guriga meel loo soo noqdo mathaaba mahaaba waxaa layidhahaa meesha laga tagee loo soo noqdo e laga tagae loo soo noqdo marka waa marjic ma-wa meel loo soo noqdo quluubta ay jeceshahay qofka tagaa layidhi xaramka ee ducadii nabiyullaahi ibraahim yaa yaa jirtay oo maxay ahayd wajcal af-idata min annaasi tahwii ilayhim qulubta dadka ilaahayow ka dhig usoo hoobatay tahwi maanaa sheega markuu kor kasoo dhaco dhulka kusoo dhacaa la yidhaha qalbigu qofku wuxuu doonaya in u cararo u dhaco u daadego xagga maka qulubta bani adamka muslimiint keliya maaha gaaladu way u dhuuntaan way jecel yihin kolkaa haddii sacuudiga a joogaan inta ay dhuuntaan a marba lasoo qabtaa intaay dhuuntaan oo xaramka ilaa looma ogole baa bitaaqadaada ken layidhaah markaasay yaa lasoo qabtaa iyagoo sii cararaya way ku abuuran yahay aadamiga qalbigiisu inuu maka tago wuu ku abuuran yahay hay dacwada wajcal afidata min annaas muminiintu lama odhanin wajcal afidata min annaas marka meel dadka usoo noqdaan oo qalbigooda usoo xeegto oay jecel yihiin ilaahayow ka dhig mathaabadaas waa gurigii wa amnan daa amnin ilaahayow waxaad ka dhigtaa meel amni ahoo nabadgelyo ah amnigaa maxaa laga wadaa baytka ilaahay horta asl aayaddu waxay sheegaysaa sharafa albayt gurigan isaga ah iyo tilmaamaha la siiyey iyo qadarkiisa iyo sida loo weyneeyey iyo cadamada la siiyey yaa laynoo sheegayaa amniga waxaa laga wadaa waxaa las la huwiyey haybad dadkii gaalada ahaa oo intaa nabigu alayi salat slam lasoo dirin meeshaa ku noolaa xaramka nabiyullaahi ibraahim wixii ka dambeeyey haybadaasi waa iska huwanayd oo waa amnantaasi markii ilaahay uu yidhi meel amni aan ka dhignay dadka qulubtoodii baa la geliyay la ixtiraamo iyagoo gaalo oo is dilayo oo waxba ka xaraam ahayn بهدنا الله مي حرام كادو صو قال فرع لك قاض قف كهدي وقاتل أبيه كأر كحرام ك قف كأبيه دلها ما ولا لك دلها موسى نو دوانجر حرام كوجوا إلى حرام كوك بحور كو دوانجر مركا إن مال أمني بلا قد أو إله سبحانه وتعالى إله بس دع يا أحكم أي وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم واتخذوا كي يشدد كي من مقام إبراهيم إبراهيم مقام كيسينه وحجرة إن كذا يعني إن حجرة إبراهيم لا مصلا مكان الصلاة ما لك كذا كنكتة أو والله ماش حرم ك... مرة دي حرم أو أجري جويلة هاي ماش هسيط جارة وح لجوت يا تاريخ ماش كوجر تعلم تاريخنا ماش كوجرته يا الله كأربعين لجوت حسوسيو وعينوا يرفع إبراهيم القوائد. wacaahidnaa waxaan u dardaaranay oo aanu ulabalanay kula ballanay ilaa ibraahim wa smaaciil ibraahim iyo ismaaciilba waxaan amarnay andahira biandahiraa ka tahira baytii gurigayga lildaa'ifiina awthanto ka tahira dahaaradaas laba macnay noqonaysaa tahaara xisiya oo la nadiifiyo oo wixii gudaafadiiyo wasah a laga nadiifiyo ilaa diinkeenu nadafa nisfu liimaan xaramkana in la nadiifiyay dee wuu kasii xaq wen yahay guryaheenaba haddaa nadiifada ayn nadafada urabno xaramkana in la nadifiyaay waa wa usule mida kale maadaama uu yahay gurigii tawxiidka astaantii tawxiidka wax kasta oo shirki iyo caqiide xumo aana ka dahira oo sanamya iyo balaayaa dul taagnaan jiray nabiga caleyhi islaatu wasalaam waa kii uu yani halgankaad ogeydeena uu galay sanamyadii in laga qaado meesha marka ibraahim iyo ismaaciil iyo dadka diinkooda haysta haramka inay ka ilaaliyaan weeye labadaa tahaaraba labadaa nadaafada ugu ilaaliyaan nadaafadan xisig ee muuqda muuqata ee ah in la nadiifiyo oo la hagaajiyo oo nadiif ahaada mar walba dadka dawaafaya iyo dadka ictikaafsaniyo dadka sujuudaya dadka rukuucaya loo nadiifiyo iyo in laga fogeeyo shay kaste ama shirki ah ama shirki ujiiday in laga ilaaliyo andahira bayti lidaaifiin markaasaa la sheegay dadkii ku cibaadaysanayay تاتكي كل عبادة سنة واق أنت سوق أي وضع طائفين كوي طوافي وكوي بنانك كي يمد طوافي عاكفين كوي سيفر فدي ركع السجود كوي تكاني أنت ما وعد عبادة إلا اللي سميني إلا اللي قعد تكافو إلا قعد إلا طوافو عبادات انت أنتي كلا تور أنا ويسوق لي خلق يعني بيت القرآن كي بقرنا يوم تصبح سنة ديك لا يمشقول كوي مركز دتك عبادة سنية الطاهرة أو النوافية جريجة ماشى معناها كوجرا مركز lama macno macnaha koobaad waxaa weeye ibraahim goorta sidan la lee yahay ibraahim iyo ismaaciil sidan laleeyahay waa goorma taqdiim iyo taakhiir baa jiro oo guriga intii aan la dhisin mayaa waxaa dhismihiis intaaan laynoo sheegin yaa laynoo sheegay macaanidii markii guriga la dhiso oo kacbadii la sameeyay oo ay noqotay xaram waajibaadkii iyo aadaabtii baa laynoo sheegay kadib baa laynoo sheegi doonaa kolkii dhisayeen waaid yarfacu ibrahim alqawacid baa inoo soo socota maxaa sidaa loo leyaa loo soo hormarinaya ahamiyaddu dhismaha maa dhismahu waa axjaar iyo ciid iyo weeye ahamiyaddu waa waxa lagu qabanayo masjidku waa masaajida oo dhan asalkoodii sida makaba ay u tahay umma alqura magaalooyinka oo dhan asalkeedii waxaa sugan cabdullaahi bina cabbaasna uu horey ahar ugu wariyey haddana imicilmuulxadiid uu sugay in ardada aay, laga Aoy, ay laga fidiyey maka meesheeda oo ay makka ay tahay meesha adduunka oo dhan ugu dhexaysa oo risaaladan maadaama risaalo caalamiya ay tahay ee cadli ahayd u maka ka soobaxay maye arkii maka laga soo bixiyey meeshai adduunka o dhan udhexaysay wey adduunyada ardada inta ay jirto oo dhan barkii ardadu ka kala fiday weey marka magaaladu waa magaalooyinkii asalkii magaalooyinka maxaayalea magaaladii koobaad ee adduunka مسجد كنا ومسجد كي كوبادة توحيد لو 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 سميوي سيدا درتاد يا وحى للربا آداب تاس مسجد كلاشي أم طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود مسجد والبوا الله إلا إن لا طهر أول لا نظيف أول لهجاتي أو إلى لي حسيان معنا هانا وح كست أو كسه الجدا شرع قال له يا أنا هين الله لا مطلق عليه المسجد اللقاء إلى لي هوي واذكر حسين وقته قال إبراهيم إبراهيم أويري ربي ربي يو اجعل هذا البلد قريقا كدك آمنا مد أمنئة نبطأ إله يو كدك قريقا إله يو وحد كدك مد أمنئة مد أمنئة هو نبطأ إله بلدا آمنا بلدا ذا أبن إلهي وكأجيب سبحانه وتعالى lm yar yutakafu nasu min xawlihim ana jcalna xarama aamina wayutakhatafu nnaasu min xawlihim waxaa maka kolkii la soo galo yuu qofku dareemi jiray amn hadduuba soo galo isagoo la ceydsanayay hadu soo galo waa laga hari jiray dagaalka hareeraha uu ka soco jira magalada marki lasoogalaa wa la kala dareeri jiray marka waaa laga ducadiisii baa la aqbalay aayadii hore markay aid ijcalna lbayta mathaabat linaasi wa amnan ducadan weey ilaah buu uweydiiyay ibraahim makaana amnin ilaahayow ka dhig gurigan gurigan ilaahayow ka dhig makaana amnin haa kolkuu ibraahim leeyahay ilaahayow gurigan ka dhig meel aamin ah waa goorma qisadii marka ibraahim iyo kacbada iyo maka inaan waxoga dul istaagno baan hada ku kasbanahay marka magaaladan maka waxaynu niri dhulka iyadaa laga bilaabay meesha dhulka laga fidiyay waa iyada beytkanna kacbadana aadan baa markii koobaad dhisay oo lagu amray isaga oay malaa'iga caawinayso bimuruuri zamaan markaa wuu indiraasay dhulku la sinmay nabiyullaahi ibraahim baa waxaa lagu amray inuu soo celiyo oo uu gurigii mar labaad dhiso markaasuu mar intuusan weli dhisin yaa yeah, la amray awaamir ilaa awaamirtii oo dhan buu isagu fuliyo waxba ma diide ibraahim ilma dhalidubay ka daahday isagoo boqol jira yaa ilmihii koowaad u dhashay ismaaciil buu ahaa aada buu u jeclaa ismaciil waa lagu imtixaanay waxaan allaahima markuu jeclaaday imtixaan yar baa soo gaaray lakin ibraahim aladi wafa isagu mar walba u oofinayaa gawrac baa la yidhi waa kii intuu gawracay ومديدي سوق عطي إلى هاي وفرطي مركي اللي بعدنا وحالي رويل كأنت أتجي سماش على الصحراء أنت لا تلمع مكيمو امتحان لكن لا وحبوك وضع مش حبوك وضع إبراهيم إسماعيل يهودي وهاجر لديه جري أمبر سواح إن كان حاجات نوضة إن كان سو سو وذي أمبر جد أمكوي على هذا كعبادة أكتر هذا أمبر هالكافريست wuu ka dhaqaaqay wer ibrahim haggee nooga tagi wuu sii jeedsaday ma uu fiirin karo ilnin buu sii dayno ma fiirin karo kulku dhowr jeer ay ku celisay haajar ibraahim maxaad nooga tagiy haggee nooga tegi bu marka isagu sidaa leeyahay ilah buu baryayaa ducadan duadii surasheegtay rabi inni askantu min duriyati biwadin hayri dii zancu cinda baytika lmuxaram ducadii buu wadaa markaasay tiri miyaad naga tagi miyaad naga tegi هابو ما حق الله امرك بهذا ومؤمنة يظن وما الهي بس ذاك امري كاسو ما ها اذا لن يضيع عينا بترد دابا ما بضيع عيني مر الى هاي امري دب ومؤمنة وحالة الى هاجر ومثال للمرأة المؤمنة مثال للمرأة المؤمنة بيلاه بكو امري سؤال مين انا قلت مش ma ilaah baa ku amray ha idan lan yudayicna wuu ka dhaqaaqay waxay haysatay laba weel oo mina biyo ugu jiro waa wax uu ibraahim qararka ku waday mina ubiyo ugu jiro mina wax yaro dacaam ugu jiro imisu markaa waxaasi joogaya wuu iska dhamaaday meeshuna waa maka afartan kontan bay qorax maraysaa marka kolkii wiilkii min biyaha ka dhamaadeen bay naftii qabatay ismaaiil oyar uu galgashay walga wgalgashay waa wa dal wadhale way saagi wea naftaa orod bay kugu aamintaa xaggay u oroday safa welmar wa labadan buura yararka ah be marba mid fuushaa marasha a arto bilani wax dhowr jeer markay fuushay fuushay a intaan hadda aan orodno inlag markay oroday bay waxay maqashay sot cod ba aa meesa waa cidlo markaas haddana dhegaysatay waa jibriil u yeedhayo laakin sowt uun bay maqlaysa soodkiiba xaggiisa usoo ordayoo aalkan zamzam oo biyihiisa qulqulayaan unbay soo dul istaagtay allah markaasay tiri oo biyahan qulqulaya armay sidan ku tagaan o ay kaa tagaan markaasa celisay daraysay nabigu wuxuu yidhi haday sii dayn lahayd masna qulqulaysay noqon laha laakin way celisay ilaa iyadaa amar la siyay o hulkiba a layhi gadhaa waraabiya gabadhay amar ka qadanayaan biyihi ii joogay ti iyada ma a ogeyan ilaahay biyihi i jooga lakiin markay daraysay halkii biyihii ku joogeen hadda waa masnada iska qulqulaysa lakin halkaasi ku egtahay hadday deyn lahayd way qulquli lahayd bu nabigu calayhi isalaatu wasalaam markii ay sidaasi dhacday ay weelk biyihii qulqulaya soo heshay bay wiilkeedii soo qaadatay oo markaas la cabo oo la necmaystay oo la maydhay oo la duldegay iyadoo biyihii dul degan yaa niman reer jurham qabiil layidhaaho yamaneed oo meesha ka dhawaa oo sahan ah unbaa waxay arkeen shimbirbiyood meel maraya reemiyigu way yaqaanan war shimbirkaasi waa ki hebel ahaa meelaan biyo ahaynnama tago shimbirku muxuu maanta arkay meeshan meel biyalama ahaa bal mesha inala soo aad way soo aadeeneysaa islaamtana un meel masnad caga fadhida waa cajiib markaasay hadda oo kaleeto iyadana waa la kufsan lahaa caylkana waa la qaadan lahaa laakin waagaa fitradii bani aadamka fitradii ba l waxaa la yidhi gabadhyahay cailkan ama adigaas kale haa ma noo idmaysaa inaanu ka cabno markaasay tidha haa laakin mulkigiisa malihidin ogaada waa yahay baa layidhi iyadaa iska le waa loo soo martiyey maka meeshaasay ka bilaabatay doladii meeshaasay soo degtay reerkii meeshii buu degay ismaaciil lugadi lcarabiyu meeshaa ka bartay cajam bu aha baabil buu ka yimid luqa al carabiy meeshaa ka bartay markaasuu gabarh ka guursaday iyaga kolkuu barbaar noqday oo gabadhii koobaad uu qabo iyo ibraahim mar laba la yidhi kaareerkii aada intaa jacayl uu galgalanayaa laakiin amar lama siinin wiilkiisii aada lama odhani weli ibraahim reerkii baa soo duldagay makaa la degay magaalay meeshii noqotay laakiin isaga afdala naas oo ceelka isagaa iska le marka uu gabadhii koowaad guursaday buu yimid qisadu way dheeree darsiga aynagaga dhamaanay maalin buu wuxuu guriga yimid waxyii buu ku socdaa si u usoo ordayay sidii isaga oo la gar wado buu gurigiisa ismail gurigii ismaciil s soo galay markuu soo galay baa wuxuu yidhi away odaygaagii yaa guriga la hiya magacaa iyo waxba male waa nabi mogta ninkii guriga laaawo waxay tidhi wuu baxay oo noo ugaar tagay shaq u aada nooloshiina ka warama way calaacashay meela dhib baan qabnaayo kan wayo kan waayo iska n uxuu i waxaad ku tid ahaa hayr catabatak guriga catabadiisa beddel baa lagu yidhi catabada waa guriga iridda meesha marka laga soo gala meesha yar oo kor u taagan laakiin waa afjaaq waa ishaara kolkuu soo galay ismaaciil unbu sid isagoo wax dareemay na maanta maxaad aragteen ba dad baa idiin yimid makasuu tiri oday saas oo nabigiina wa caadi oday cira badan oo saaso saasaa noo yimid muxuu ku yidhi hayr catabatak uku yidhi aabahay bu h catamada la sheegayn waa adiga kaai haaf bui muddo hadana maqna mar labaad bu haddana fir amar bu ku socdaa ma uu sugayo waala imtixaanaya ma uu sugayo war iska warran ma u odhan ayo intaa n baa la soo yii intii bu ku dhamaisana bu iska noqonaya iska tagay isagoona arag bu iska tagay mar labaad bu hadana soo noqday ilaa imtixaan baa kusocda waanabi llah ibrahim musa bilaash ku helin darajada darajada bilash muusan ku helin wiilka uu jecel yahay waa wiilkii koobaad u dhalay wey markaaso haddana mar labaad soo noqdo isagoo maqan gabadh mu'minad oho wanagsan marka damba guursaday markaasuu bal iska warama odaygai away shaqu aaday xaalad dina ka warrama waa nicmaysannahay qof wanaagsan baaheerkan iskalaho ninka a la yidhaaho ilaah bay ka mahad sheegatay u iska noqda wuuu hi oday io aaga igu salaan wuxuuna waxuuna ku yirhi dheh catabadaada adkayso gabadha muminada klkuu soo galay namaanta yaad aragteen markaas tirooda qiimo badan oo sharaf yohayba ka moqoto yo taqa waa noo yimido wuxuuna ku yidhi catabadaada sug aabbahay bu ahaa inaad haysata amre sidaa gbu markii saddexaad buu soo noqday isagaa la yidhi hadda utag muhiimadan aan haddi utaagannahay markii saddexaad toos baa loogu diray wiilkaagii hadda utag gurigii ilaahayna ka coodhisa waana loo sheegay meeshuu gurigu yahay gurigii bay markaa u yimideen kolka uu dul taagan yahay ee uu leeyahay ijcal hada albalada aaminan waa markaa hore ee nabiyullaahi ismaaciil oo yar iyo hooyadii uu ka tagaya guriguna waa meeshaa bannaanka ah bannaan wey beled markaa ma jiro cidina maba joogtaba laakin waakan baa la yidhi waatan magaaladii makaad waa ka gurigii la dhisay ee nabiyullahi ib aadam u dhisay waa ka guriga aad dhisi doonto bartaa kaga dhaqa waana magaalo meeshu hadda magaalo mehe laakin bictibaari maayo u ilayh alamru bay magaalo ku tahay magaalay noqon doontaa markaasuu lahay ilaahayow meeshan baled aamina ka dhig uu u ducaynaya ducadii say ahayd baa loo siiyey kulligeed sida ahayd baa loo siiyey waata marka marka ducaynaya marka waa marka hore qoyska ka tagaya wey wiilki iyo gabadha haajar iyo ismaaciil kolkaa uu ka tegaya weye wadkur xus id goortii qaala ibraahim ibrahim uu yidhi rabbi rabbigayow ijcal haadaa makaankan meeshan bannaan ilaahay o waxaad ka dhigtaa baladan magaalo aaminan daa amnin ee usaaxiiba amni oo nabad ah warsuq ilaahayow ku arsaaq ahlahu ahalkiisana min athamaraati midhayowga aan iyada kasoo bixinee meelaha kale ka baxa ilahaw ahalkeeda ku arsaaq man axad ilaahu arsaaq aamana rumeeyo oo minhum iyaga ka mid a billaahi alliiyo walyawmi alaahir maalinta yawmi alaakhire ciddii rumaysa قال وحول ربي وم ومن كفر قال ومن كفر وأرزق من كفر وحن إرزاق يا كيك قالوا بينا فأمتعه ومن كفر وأرزق من كفر قف كيك كفريينا فأمتعه وأن أرحين أو وأن نفع السين ونولش وحن وحبان أو من نش في الدنيا قليلا وحير ثم أضره ألجئه وحن أدبات آخرنا إلى عذاب النار نار عذاب كذا yaan u dhibaatan gelin doonaa wa bi-sa almasiir meel loo aayana iyadaa u baasle meeshaa markaa bal wax yar ila fiiriya nabiyullaahi ibraahim waa khaliilu lraxmaan waa qima min albashar meesha u sarraysa bani aadamka wey haddana maa zaala basharan kolkuu ducaynayay ducadii wuxuu ka reebay dadkaan muuminiintaahay wuxuu yidhi ilaahayow magaaladan magaalo nabadeed ka dhig دك هذا كأرزاق من, من يوق أن يدخل سيد من المال هي ماله كلو حك صبح إلى هيوق بجعل فيدة من التوالي ورزق من الثمرات ورزق من الثمرات إن إيه مرك كلكم بعير من آمن منهم بالله واليوم الآخر إله إيه الكيس أرزاق مجال البلد كان. من آمن وبدل الله مرزق من آمن آمنا كورمائي بالله واليوم الآخر إله بعير الماء كورمائي ننوان أرزاق إياه laakin adduunyada arsaaqdan ku arsaaqayo ma aha inaan ka raadi ahi o aakhira cadaabi doona meesha waxaa ku jira marka xikmo weyn oo waa maxay haddii qofku isagoon qanacsanayn biilkii laga goyo o laihaha ilaa aad ka islaamto waxba laguma siinayo diinki waa lagu qasbay soo ma diinku qasab ma ogolo marka diinku qasab ma ogolo jannada waa haali laguma qasbayo jannada cidii doorato jecel keli aa loogeliya sekha ali awjana shay laiskusoqe u lasugu keenaya maa adigu haddaad janno meesha hataa ka dhaqaaqdoo naaraado adigu taxamul laakin laguguma qasbayo jano waa lagugu yeeayarabiu kugu yeedhaya jidkeeda lagu tusayaa waa lagu amaanaya heyrkayileedaha lagu sheegayaa laakiin haddaad adugu doorato kay kale adaad taxamulaya waaad dooratay sidaas darteed waxaa layidhi maya laba cuna qabateynayo addunyad intay joogan waa la dhirjin laakiin waxa ay ka helaan bay leeyihiin doorashadooda qofku markuu doorto

لكن أجاذا هذا هو سكون حجرتان هو سكون ممتاز اليوم أيها المجرمون ولا إنك صار دونا تيبا لا يا ما إبراهيم هو فمتعوا قليلا قليل لما يكوي أن رمين فمتعوا قليلا قليل تدنيا ثم أضره إلى عذاب النار وحمرك أود يعتقل النار نار تعذابك وبئس المصير عذابك نار تيزا وبئس المصير ما له آيانا يدا أباسله يدا "وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك، وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم". ماشي الله بالله بين نبي الله إبراهيم ومركي صدحات أفراد كسور نغطي مكة، مركي كوباد اسماعيل يهودي بوكاني markii labaad isagoo maqan buu yimid oo gabadhii aan fiicnayn baa ininuu furo uu u dardaarmay markii saddexaad gabadhii wanaagsanyadii muuminadda ahayd buu ugu yimid markii afraadna wuu u yimid marka shaqadan baa loo soo diray marka toos buu u salaamay aad baa la isugu dhegdhegay laba qofoo isdhashoo muddo dheer kale maqnaa waa siday sameyn lahaayeen bay sameeyeen kadibna wuu u sheegay wuuu wiilkaygiio waxaa la isoo amray meesha inaan gurigi ilaha guri gurigu ilaahay leeyahay

حيل استغوا بكل وين محيلي إلى هاي وحوء أمر جور ولا يا ماشى أما يبغى عون مرك إبراهيم يسمع الجور ويسلا لسان لكن أصل كأمر كون حكوس عادي اسمع وأنا إبراهيم وأنا الله النبي نعم القواعد أساس البيت بلى يلا أساس كل أنت عاصم كل جور لسه سيو أنت عاصم إيه أنت كو أن. أنت عاصم وحكتوا هاي سطة أنت أساس البيت ليلا marka guriga asaaskiisii wuu sii jiray ee waxaa la yidhi halkaa ka bilow dhismaha asaaskii wuu aasnaayo wuu jiray ee meeshan uun ku qabaa layidhi ibrahim alqawacidi min al beyt marka asaaskii baa dhisan asaaskii hadduu dhisan yahay u bartan uu saar ba la bulketigan kuwa ka horreeya o aadam dhiga e halkaa ka dhig sidii unb u yeelay oo wixii la amray unbuu fuliyey wixii loo loo sheegayna wuu qaadan hayay awaamir baa u socotay وحي كل كو سوده او والكر وذكر اذ جرت يرفع أكر كر يا ابراهيم وإبراهيم القواعد اساس ك اساس البيت يقول حقي سا كر او يعني من البيت ذات يرفع لا على تعلق واسماعيل اسماعيل او كر يرفع ابراهيم واسماعيل اساس ابراهيم يا اسماعيل اي كر القواعد أساسكي ومن من البيت يقول حقي سا كر يقولون يا يقولان ربنا إلهي رب رب تقبل منا نجا أقبل عمل كان اسمه عبادة دا. لا اسمه وعبادة هذا هذا المسجد ليس وعبادة سي صلاة عبادة تقول اسمه عبادة هذا هذا يعني إله درت وصفر صفر, صفر كذا وعبادة مرك النية بي نية التعبد بها وحلول السيا مركزي له إلهي وعبادة بناء المسجد كأ. naga aqbal inaka adigaa anta samiicu maqlah aqwaasha a dadka ama khalqiga alcaliimu kuna cilmi badan axwaashooda iyo afcaashooda rabbanaa rabbiga now wajcalnaa naga dhig muslimayni laba ku hogaansan laka adiga wa min duriyatina waajcal duriyatanaa duriyadnada ka dhig ummatan ummad yagana muslimatan laka ku hogaansan wa arinaa ilaaha yawna tusca a alimna ilaahuna calimnaanabr manaasikanaa manaasigta nada mutacabadaadka meelaha aanu ku xajinayno manaasigta noo ana ilaahayow na bar oo na tusi manaasigta shareecayo cibaadatinaa ama manaasigka xajina wa tub calaynaa ilaahu naga towba aqbal innaka adigu anta adigaa atawaabu mid toobo aqbalid badana arraxiimu oo naxariis badane macsuumiin bay ahaayeen oo dembima ma uusan ka dhicine ambiyadu dee way ku cibaadaysataa towbada oo waa cibaado ويكون عبادة ستاء وتوبض الأية لفت هذا عبادة وأنا التواضع وأنا التعليم اللي غيرهم صدق إيه غير يعني هذا سيام بيدو أي وتوبكينا وعبادة ويتواضع أيان إيوه غير كودنا ويبرا في إن للتوبة كنا أو أنا لسه كي بنا نمد دم بابين أنا الأورن أنا مد دم الأورن بأن أسلم بحلاقة ولا هذا استسلم مسلمين بعنا مستسلمين لك مناسكتاس وأرنا مناسكنا كلمة ذا مناسكتا إن nusugu asalkiisu wuxuu ahaa ncamalka cibaadada ah waxaa marka asal ulahaa marki hore gawraca neefka ilah dartii loo gawraco yaa ahaa dabiixada almutaqarabu biha ila allah yaa nasika layidhaaha camal kasta oo cibaada ana marka magacaasu qaataa sidaa dartaadba dadka cibaadada badan waa layiehaha annusaak dadka aada u cibaadaysta ya laha annusak manaasig waxaa iyaguna kolkii fiqiga la joogo manaasig kalimadaas waxaa uleh istilaax ahaan xajka marka la gudanhayo meelaha lagu xajiyo ee acmaasha xajka xajiil acmaal baa la sameeyaa meelaha camalka lagu sameeyo sida kacbada mina musdalifa carafaat meelaha aa manaasig la yidhaahaa marka haddii laga wada manaasigta meelaha loo xajiyo waa sax maxaa yaale nabiyullahi ibraahim isagaa la baray sida loo xajiyo markaasay dadkuna ka barteen sida loo xajiyo isagaa la baray oo kolka la sheegayo xajkoodii malaa'ig baa la socotay markaasaa meeshan tuur meeshan bari meeshan ka tag ilaa ay kaga soo noodeen kacbada oo xataa waa kala dhaha shaytaan isagoo kolkii ay ay buur agmarayeen shaydaan baa kusooba markaasu sdsadex ku dhufo takbiirso waa la barayay wa arina manaasikara xaqiiqa dhacday weeye oo nabiyullahi ibraahim ila baray inaguna aynu hadda waxaan samaynayno oo dhan tacliimtii darsigaa waagiya la siiyoy inti baryadii laga aqbalay yaa manaasigti la baray lla waa loo soo xajinaya kolku dhaeeya wadin fi naasi bilxaji yatuka rijaal alaa kuli amir waa kilay lu dhabeeyena dadka ugu yeeh oo sidan ugu yeeda war aa kula jirta inaad dhahdo anaga dada qulubtooda geynayn waadin fi naasi bilaj marka inta xajki intayna imad waa in yaa sii baray macalin unoqonaya ibrahimy imail ba macalli unoqonay marka iyaga waa la baray warina manasiana ay aa anaaa meelaha cibaadad ku xajinayno ilaahna bar ama callimnaa ilaahayowna bar sharaaica diinina diinkanaga shareecadiisa iyo tacaaliimtiisa ilaahayowna bar oo manaasigtii laga wado sharaaica cibaadatina cibaadada sharciga cibaadaadka iyo sidaan u cibaadaysan lahayn ilaahayowna bar waa isla siduun ama cibaado khaas oo xajki ku saabsan ama cibaadaadkii oo dhan oo xajkiina uu soo galay wanina manaasigkana ilaahayowna bar manaasigtanada bmaanaa cibaadaadkanaga sharcigeda oo xajkiina soo galay ama xajka lagu khasiiso watub calayna ilaah y oo naga towba aqbal inaka adigu anta adiga altawaabu mid tooba aqbalin badan ah alraxiimu raxmadna badan rabbanaa rabbiga noo wabacad fiihim ka soo saar duriyaddii rasuulan minhum rasuul iyaga ka mid ah kaasoo yatlu calayhim ku aqriyaya dushooda aayaatika aayaadkaaga wa yucalimuhum lkitaaba kitaabkana baraya iyo wal xikmata sunnada wa yusakiihim tahirayana innaka adigaa allow anta adigu alcasiizu midka kaalibka ah tahay isagu ka awooda badan cid walba alxakiimu xikmadana badani rabbanaa wabcath fiihim ab fiihim damiirkaas wuxuu u noqonayaa duriyadii duriyadiisii duriyadii uu soo sheegay ilaahu duriyadii ka soo dhex saar ama ma ahe ahlu makka warzuq ahlahu baa la yidhi soo maha ahlu makka ama durriyadiisi ama heyr ka ahaatay marka laba laba haddii la yidhaahba mar walba waxay ku socotaa nabulli bra nabullahi mamed lalau sla ana dawatu muamedi dawau ibrahim alay waa baryadii dacwadii nabiyullahi ibraahim baanahay marka nabiyullahi maxamed wey dawada iyada a olku ila subaata meesha uu ku baryay uleeyahay meeshan nabigi duryadayda ilahy kasoo saar waa nabiyullahi mxamed aleyhi salaau waslam naam rasuulka la sheegaya waa nabiga kitaabka la sheegayau barayana waa qur-aanka xikmaduna waa sunada مركا تزكية داس يا الله بقي يبقى تزكية حسية تزكية مع معنوية تزكية حسية ذا وطهير وقفكم حيامه أنا نجاستها الله قد طهيره وحس يجيك يسيء مرض يسيء لنا ضعفيه مدة معانيه أنا الله طهيره حماية ورد كي يحسد كي مساوي الأخلاق ورا الله قد طهيره أو الله طهيره كذي إيمان أخلاق ذي وراثة محاسن الأخلاق الله كلمة عزيزة صدق معاني نقطها مضارع هذا مركي عز يعز او هي وحاوي بمعنى الغلبه وعزني في الخطاب عز يعز عن ذمك الجدن يهي ومعنى الغلبه عزيزو او عزيز وكل معناها لغوه وغالب بك كر كر يعز والبكاء وود بدن ان عز يعز مركي يا اي كر دبنت هنا وحاوي بمعنى الشده والقوه شيء اضق بالينا منيعه منيعه هو اضق اقرانتيسا كاود كأو بدن إن هديو عز يا عز ويا عينته هوس لبان تهينا وحوي إن شيء جا أن سو كلا إيه شيء عزيز معنا النادر كل كل نادر شيء جا ولا مثيل له سو كلا لهيلو أب غالق أوه إن له رأي يا عز يا عز هذا الله ويا او عزة هراء عز يا عز أوه الغلبة يا يعني كو كوفة سرني وكأود بدن عز والبا كأ كأود بدن ربنا ربنا وبعث فيهم كصادر أتكي أهل بيتك rasuulan rasuul oo minhum iyaga ka mid a ka dhashay iyaga ka yimid waa nabi ua moxamed e kaasoo yatluu calayhim aayaatika aayaadkaaga aada soo dajin doonto ee qur-aana ku dul akrin doona wa yucallimuhum ulkitaaba kitaabkana baraya qur'aana waalxikmata xikmadiina baraya xikmadaas ee sida imaam shaafici ku fasiray waa sunnada waxaa la odhan karaa maa fiihi min alaxkaam axkaamtiisa baraya axkaamtiisa baraya oo xikmada ku sugan oo axkaamtiisa shareicadiisii wa yusakiihim kana dahiraya shirkiga iyo najaasada macnawigaah iyo mida xisigaba ahoo muuqaalka laftiisa islaamka wuxu ina barayaa nadaafadii xaragadii tajamulki wu ina baraya inaka adiga allaw alcasiizu midka awooda badane gaalibka ee ka awooda badan khalqiga ka reeya alxakiimu kuna xikmada badan si kastao abuuraya meeshiisii dhigaya waman yarabu can millata ibraahim wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu waaxkam ومن يرغب عن مله ابراهيم الا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وانه في الاخره لمن الصالحين اذ قال له ربه اسلم قال اسلمت لرب العالمين